الحمد لله رب العالمين، وصلي اللهم على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا الله ملك العالم كتجوكتين وانا دي السلامي وحان آد وغفر أحسن هاي إنا ندي اللو ذاقو بشا بركيسا ذو الحجة سوى دماتي طبعا كي عشو بركيسنا إلهي نقبل أعماشي عباداتكي صدقاتي صونكي صلاتي انتبا إن شاء الله. waxaan idinku baraarujinayaa walaalahay berito in ay tahay maalin aad cadiim u ah, maalin aad u weyn, waa yowmu carafa. waxaa sidoo kale ku xigta yowmul akbar oo iyaduna yowmu naxri, maalintii maaragtay gowraca xoolaha la qalayay ee la ciidayay, oo yowmul akbar uu nebigu yidhi sallallahu calayhi wasallam isaga oo jooga xajkiisii ugu dambeeyey jamaraadka. berito soonkeedu walaalayaal wuxuu u dhigmaa sanadkan dhammaaday ee lasoo dhaafay oo dembi dhaaf ah, iyo sanadka bisha dambe muxaram bilaabmi doona ayuu u dhigmaa, sida xadiiska nebigu sallallahu calayhi wasallam uu inoo sheegayo. waxaa cajiiba, berito waxaa soo degaya degitaan ilaahay subxaanahu watacaala tabaaraka watacaala, degitaan yaliiqu bijalaalihi ayuu rabbi subxaanahu watacaala. waxaan xadiiska ku naqaanay in samaa dunya uu u soo dego hameenkii, laakiin berito daraarcadde ayuu ilaahay subxaanahu watacaala u soo degi doonaa samada, si uu ugu dembi dhaafo oo uga aqbalo ducada iyo dembi dhaafka iyo soonka dadka berito leh. carafaadka taagan ducada, saxaabadu iyo saalixiintu maalinta carafo xoog bay u ducaysan jireen. walaalayaal, hala ducaysto, aan isu soo ducayno caalamka muslimkaana ee dhibaataysanna, aan u ducayna insha allahu tacaala. aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin jeclahay. waa fursad aad u qiimo badan berito leh, yaana la misgaraynin, yaana la luminin jaaniska iyo fursadda aadka u qiimaha badan leh laga faa'iidaysto. waa walaalkiin axmed jowhar, habi maarij academy. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.